nolosheena waxay ku tiirsan tahay kalluumeysiga dhanka badda. Deeqada faw ka hor nolosheyda waxay iska ahayd nolol iska nolol maalmeed oo iska baxsado. Waxay nagu saameysay daweeshii bawaan nolosheena oo ku tiirsanayd dhanka kalluumeysiga ee badda xaggeeda. Haddii kalluumeysiga uu yaraaday, saddexda boqol oo beneficiary-ga ah waxaa la siinayay cash iyo kitkii ahaa fishery kit. Agabku wuxuu isugu jiray saddex nooc, wuxuu ahaa cooking kit package iyo fishing processing package iyo doomihii ay badda ku galayeen. Markii tababaradii la siiyey kalluunka qaabkii uga faa'iidaysanayeen iyo karintiisii iyo qalitaankiisii iyo iibgeyntiisiiba, waxay noqdeen dad ka faa'iideysta kalluunkii. Haddii ay faw isiisay qalab iyo fan isiisana, waan shaqaystay, waxaan kala soo baxay baddii, wax nolosheyda hay ka dhiga.